iga dhab inaad tahay qofka keliya ee aan dadka ka fiirsado. kuma qanco hadal aan kaaga ahayn, kuma farxo farxad aan taada ahayn, ima deeqo araggaaga waxaan ahayn. sida dhirta biyaha ugu baahan tahay ayaan anna adiga kuugu baahanahay. xanuun iyo murugo waxa igu filan intaad iga maqan tahay waqtiyada qaar aan keligay ahay. qofka dhimanaya sabab ayuu ku dhintaa, balse qofku wax jeclaanayo sabab la'aan ayuu wax jeclaadaa. lamaane kasta oo wada socdo kama maseero, waayo qof adiga kaa wanaagsan oo aan la socon lahaa maanta maba jiro. wakhtigaan adiga kuu hayo wuxuu ka badan yahay wakhti kasta oo aan qof kale u hayo. sidaan adiga kuu jeclahay ilaah uun baa og, waayo intaad adiga og tahay in ka badan ayaan ku jeclahay aniga. hal markii lagu daro hal waa labo, balse aniga markii laygu kaa daro adiga waxaan nahay hal. ma og tahay waxa halka naga dhigay ee nimideeyey inuu yahay jacaylka? ma sexda anigoo daawan sawiradaada iyo qoraalladaada qaar. waxaa mar walba ii wehel ah waa araggaaga. si kastaan u arko niyadda ayaa igu qabowda. nolosha farxad kale kama helo ilaa mid aan adiga kaa helo mooye. farxad kasta aan helana adiga la'aanta farxad iima noqoto. raaligelinta waa sifo dhif ah oo laga helo kuwa daacadda ah sida adigoo kale. qof walba cilad wuu yeelan karaa wuuna leeyahay, balse qofka saamaxa ayaa tahay wax kastoo dhexdeena ka dhaco. waxaad tahay ruux ammaanka dhan weliba. jacaylka wax ka weyn oo la isku qaado haddii uu jiri lahaa adiga ayaan kuu qaadi lahaa, balse waxaan ku leeyahay waxba igama harin casharadii jacaylkaaga guurka mooyaane. waxaan alle ka baryayaa inuu isku keena simo aayaha dambe. waa mursal xuseen mursal. bye bye.